waxa aynu ku wada fadhinaa caawa qurbajoog iyo qolqoljoog dalkii iyo dibaddiiba waa la isu dhan yahay. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa tankeenana uu qayb ka ahaado injineer Cabdirashiid oo ah xubin ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha ku-xigeennada, madaxda sharafta leh ee xisbiga Wadani qurbe iyo daljoogba, marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin ku soo dhoweynaynaa dalkiinnii. Hadalka koob baa la idhaan raacsanayaa waxa weeye, especially qurbajooga u sheegaya dhammaanteenba xisbiga Wadani waxaad moodaa inaynu isu dhignay ama gudo iyo dabadba u joogno inaynu waqti dheer haysano. Waxaan leeyahay waqti ma haysano, waxaynu haysanaa 2 sannadood oo aynu rabno inay 10 sannadood la tartanto. 10-kii sannadood ee kulmiye soo waday siduu kursiga u gaadho, 2 sannadood baynu u haysanaa inaynu kula tartano. Marka runtii halkaas waxay tahay inaynaan waqti haynin in qurbajooga aadaa tihiin u diyaar garowdaan fadhiga ka kacdaan inaan waqti jirinna ay isu sheegtaan 2 sannadood oo la doonayo in doorasho lagu guuleysto, madaxtooye lagu tagaa, 2 cashay la mid tahay inaynu arrintaa u diyaar garowno. Xaflad baanu shalay mise doraa tagnay, wasiirro xukuumadda kulmiyaa waa ka hadlay, waxay yidhaaheen, ummadda ku yidhaaheen, waxaan u baahanahay cidna challenge garaysa. Waxaan leenahay we are the right people to challenge, inaynu qaadano challenge oo aynu challenge garayna baynu u joognaa xisbi u nahay. Waxaan leenahay wasiiradana wada challenge garaynaa, diyaar baanu nahay inaanu idin challenge garayno, inaanu sheegno. Wasiirku wuxuu ku darsaday cashuur baanu kordhiseen cashuurta, in aanu tilmaano waxyaabaha xukuumadda kulmiye dubudhacyaday keensatay inaanu tilmaano, annagaa u taagan, annagaa u xusbiya, annagaa challenge garaynayna. inaynu runtii fariimta meel walba gaadhsiino, fadhiga ka kacno, waqtiguna weer yahay. Haddii aan waxtullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay Dr. Fadal oo qurbajoogana ka tirsan, isla markaa madaxda ama hoggaanka sare xisbigana ku jira, inuu kelmadiisa halkan ka yidhaahdo. Maryland 2009-kii bishii September shirkii Sheekh markii laga soo baxay, shirkii Boora baan ka qayb galay. Soo noqdihii qurbajooga ee ugu horreeyay oo ugu da'da weynaa baan ahay. Qurbajoogana waa dhibaataa. Horta soo dhawaada soona noqda xaggaana noo jooga. Somaliland qurbajoogiyoodu dalka kuwa jooga la xuquuq yihiin, ulana mid yihiin, ugana tacab iyo hawl badan yihiin dalka dhisidiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo siyaasadiisa. Somaliland halkaa intaasi ku gaadhay. Dalalka inala mid ahay matalan Suudaan, Southern Suudaan oo kale oo aan beri ka shaqeeyay, hal gool fararalasa laysaga qabtay goortii soo galeenna ma dhoweyn. Itoobiya waa tan 100 dal baynu garanaynaa. Halkii runtii Somaliland ka iilan laadahay weli ka xoog badantayna halkaa weeyaan. Waa aqoontii, waa dhaqaalihii, waa khibraddii, waa guda iyo dibadba dad isku wada xidhan. Waanaynu lahaan doonaa insha allah bidillahi alkarim inu ku guuleysan doonaa Wadanina. Waxaan u malaynayaa xisbiyada ugu waaweyn ee qurbajooga uguna firfircoon, uguna aqoonta badan rag iyo dumarba yacni ayuu leeyahay, oo caawa de halkaa fadhiya madaxdii xisbiga iyo Wadani iyo muxuuha qurbajoogiisii wada jooga baynu nahay. Kursiga dalka ayaynu doonaynaa dalkanna inuu dal dunida ka mid ah noqdo, oo haddii baydmaayo uu yahay ka calankiisu ka agtaagan yahay ayaynu ku ballan qaadaynaa kulligeen, miyaynaa ku ballan qaadayn. Waxaan leeyahay doorashadii sanad injineer Cabdirashiid xil waa laba sanad baynu hadhay, 18 bilood baa waqtiga doorashada loo qorsheeyay ka hadhay. Wadanigan gudaha joogaana xoog iyo xoog iyo xoog buu uga hawlgalay
in doorashadu aanay mugdi gelin ay waqtigeeda ku dhacdo 2015 June dhacdo caalamku u soo diyaar garoobo kulmiyana u diyaar garoobo oo uu leexleex ka daayo dabeytana waa lagu guuleysto saddexda xisbi ee dalka jooga iyo dawladoodba ay wada saxeexeen miisaankeedana waxa riixay wadani ba riixay way dhici doolaya mowrki dawladda soo socota mowrki ina dalka dhistaan ayaa la idinka baahan yahay gudoomiyashu waxa naga la fadhiida garabka xagga haweenka marka raado milgo waxaan jecelahay kul hadii caawada aynu qurbo joog casuunay in madaxda xisbigu inta badan ay xagga hore maraan inaad caawa nala joogtaan nagalana qayb gashaan casuumadda qaaliga ee aanu idinku casuunay idinkuna aad naajiibteen aadna waanu idiin salaamaynaa waanaanu idiin soo dhoweynaynaa mar walbana waxaan idin leenahay ka qayb qaata fikradaha iyo maskaxdiinna inaad xaggan u soo jeedisaan ka wadan ahaan ood ka soo jeedsataan qurbahaad u sii jeedaan mar walbana nagala qayb qaata aadna waad u mahadsantihiin qurbajooga u gelin bal horta inaan xaggan iska raaciyo xubin afka dhallinyarada xisbiga ku hadlana uu halkana noo yimaado waxaan jecelay inuu fadhiyo qalin leh soo dhowow ka garab dhallinyaro ahaan waxaanu si diiran oo kashiyo laaba oo gacmo furana aanu ku soo dhoweynaynaa qurbajooga xisbiga wadani oo aanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinii hooyo ku soo dhowaada caasimadda Hargeysa ku soo dhowaada xisbiga wadani ambassador Abdirasaaq Meecaad oo Birmingham ka socda anigoo ahaa safiirkii Soomaaliland u fadhiyay Kuwait ee maanta kulmiye lacag alaabta uu ku faanayo airport-ka ninkii soo xiray baan ahaa waxaan hadda ballan qaadayaa in aynu ku guuleysano intii hore iyo in ka badan in aynu xiriirkeena siyaasadda ee dowladda Ingiriiska ee uu kulmiye ka seexday inaynu si toos ah aynu ugu wareegno xisbiga mucaaradka Labour Party-ga sababta taas keentay waxa weeye dowladdeenu waxay ku ay ka ag dhamaan weyday Prime Minister-ka Ingiriiska oo ah nin aan aqoon Soomaaliland oo taariikhdeedina hore u la socon xisbiga Labour-ku waxaa ka mid ah Alan Michael rag badan oo siyaasiyiin oo ilaa dagaaladii SNM-ta safaaradda Soomaalida dhagaxa ku shiidi jiray ayaa ka mid ah markaan u sheegnay ee aan niri maxaa Soomaaliland ay Soomaaliya loogu khasbay dawladda Ingiriiska ugu khasbaysa sababtayna weydiisay waxay ahayd dawladda Soomaaliland iyada jecel Soomaaliya sababtoo ah mucaarad baa jira xisbi mucaarad ah jira inay la xiriiraan baa ahayd xisbiga mucaaradka oo yiraahdaan raggii sida kuur labada kuuriyo in ciidamo layna kala dhaxdhigo taas waxaan u leeyahay waxa weeye dawladda Soomaaliland ama xisbiga kulmiye wuxuu dhaafi kari waayay uun xitaa jawaab may oran goorma ayaynu ka wada hadli karnaa markay Soomaaliya ka hadlayaan goormaynu ka wada hadli karnaa xilligee ictiraafkii Soomaaliland iyo xilligeenu kala go'ayno waxaan ogahay haddii aynu dadaal aynu iskaashanno inaynu ku guuleysanayno xisbiga madaxtinimada Soomaaliland waadna mahadsantiin oon halkan uga yeedhayaa aan xubin Ifraax Cabdiraxmaan oo UK guud ahaan magaceeda bal ku hadli doontaa inagoo reer wadani waan idin wada salaamayaa salaanta islaamka ayaan hawadaydii marinayaa waan idku mahadsantihiin imaashaha quruxda badan inuu soo nimi waxa kaliya anigoo ku hadlaya garabka haweenka UK waxaan leeyahay xisbiga wadani hore looga soo sheekeeyay waxa uu taagan yahay iyo waxa uu joogo waxa kaliya u baahanahay waa inaan su'aal isweydiino do we need a change for our country dinkeena dal dawladdu sida u jirto dadku maxaa la yiraahdaa shicibkeena waxyaalaha ay u baahan yihiin anigu imika UK waxaan joogay Soomaaliland muddo yar kooban waxyaalo badan oo qaldan ayaan arkay waxaan arkay dadkii oo gaajoonaya oo baahan oo wax loo qabanaya jirin
dadkii dhargayna habeenba meel lagu casuumayo oo cunto la khasaarinayo. Marka waxaan oran lahaa in waxyaalahaas oo dhan wax laga qabto. Xisbiga Wadanna wuxuu taagan yahay cadaalad, sinaan iyo dadka buurka ah ee baahan in wax loo qabto, dadka waaweyn ee waayeelka ah ee aad iyo aad u maxaa la yidhaahdaa waqtiga adag ku jira ama buurka ahayn waxba haysanin, in la caawiyo, in meelo loo sameeyo, de inaynu isu naxariisto. Ilaahay isu oo London magaceeda ku hadli doona, isla markaana ah dhalinyarada firfircoon ee ku hadlaya magaca xaafadda Bench, Crystal Palace, South East London, Croydon iyo degmada Bromley, oo dad badan oo caawa fadhiyaaba ay deganba caawa inala fadhiyaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa marti sharafta casuumadda aad nagu soo casuumteen. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Soomaalideenna horta waxay tidhaahdaa hadal waa kii gaabana gulle. Markaa idinku dheerayn maayo hal tusaale baad idin soo qaadanayaa un caawa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa annagoo ardaya ayaa waxaanu ka yar wada hadalnay waddankii qaskan uu galay iyo siyaasadda arrimaha dibadda yara qasan iyo mataqaanaa iyo inayn u yar baahannay mataqaanaa. Deetana nin ardaydii ka mid baa wuxuu yidhi oo aryaadhay wax dhegaysta, marka uu waddanku xaaladda noocaas oo kale a galo waxa ka saara uu nin waddanaya kowdhe. Marka fariintan isagii gaadhsiinaya waxa weeyaan maalintaa waxaad lahayd nin waddanayaan diidayaye caawa boqolaal waddanaya baan waddankii ku soo arkay. Marka aad baad wada Duhur Xasan Abiib, waxaan jeclahay inay kelmaya aabaha weynta xisbiga Wadani. Magacayga waa la idin sheegay, haddana waan idinku celinaya. Waxaa la yidhaha magacayga Suhur Xasan Abiib, waxaan ahay gudoomiyaha garabka haweenka Kanada. Maxay ahaydey anigu caawa waxaan ku hadlayaa magaca Kanada. Haddaan in yar idin sheego waxa weeyaan reer Kanada kulligeen waxaan nahay xubno aada u firfircoon oo aada u jecel xisbiga Wadani inteeda mambarka. Markasta waxaan ku dadaalnaa inaanu hore u marino ama aanu soo kordhino tirada lacagta maxay ahaydey wax kasta oo kor u qaadaya xisbiga Wadani. Waxaa kaloon idinku gubaabinayaa dhammaantiin inaad tihiin ambaasatooro ka tirsan xisbiga Wadani meel kastoo joogtaan. Marka markasta waa inaydaan ku eegin dadka maamulka inuu xisbiga wado. Marka qof kasta marka meel maraysaan xisbigiina kor u qaada, waa inaad proud ku ahaataan, waa inaad tiraahdaan annagu waxaana xisbiga Wadani, waxaanu bedelaynaa xisbi xaakimka. Waxaanu codsanaynaa gudoomiyuhu inuu na adreys gareeyo maybe labadii biloodba mar, because waxaan la soconaa websaydada iyo waxa markay wax dhacaan waxa salaax xisbigii Wadani talo maxaa ku dhacay muxuu hadli waayey. Marka waxaan doonaynaa mise gudoomiye inaad mucaaridnimada muujiso. Haddii kalan dee afhayeenka u sheegtid sida uu fiilinku yahay Wadani dhaliisha uu maxay ahayday xukuumaddu ay leedahay markiiba sheega. Maxamed Xuseen oo soo diyaarsaday laba kelmad kulmiyana haddaynu dib u eegno wuxuu halkaa ku soo gaadhay. Wuxuu ku soo gaadhay abaabul. Abaabul weliba ka yimi xagga qurbajooga. Inaguna maanta waxaynu nahay qurbajoog, inkastoo kelmaddaan necbahay, laakiin qurbajoog baynu wada nahay. Marka haddaynu inagu isabaabulo gudaana kulli wadan uu iska abaabuliye, ilaahay insha allah waynu ku guulaysan doonaa. Ninaan maanta wada sheekaysanaynay oo aanu gudoomiye Cabdiraxmaan ka wada sheekaysanaynay ayaa yidhi gudoomiye Cabdiraxmaan afartii madaxweyneena soo maray ayuu midba ka shabahaa laba tilmaamood. Waxaan doonayaa inaan idinla sheer kareeyo. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, ilaahay u naxariistee, wuxuu ka shabahaa aamusnaanta iyo xishoodka. Cigaal, ilaahay u naxariistee, wuxuu ka shabahaa buu yidhi deeqsinimada iyo marxabaynta. Waa hadaladii ugu dhammaan samaynayn anagu. Riyaalana wuxuu ka shabahaa buu yidhi hubsiimada hadalka iyo daacadnimada. Siilanyana wuxuu ka shabahaa buu yidhi dhiiranaanta iyo ku dhaca siyaasadda. Ina uma maqna Wadani ceelkana waa inuu qodnaa, ciidanna waa inuu noqonaa. Waxaynu ku haddaba
وأنا لعبت بحنا ميل ودني قاري مايو هدي آنو هيلين دقالة دقالو هنا عبد الرحمن فيلم إنه يهم مليونير وحلقة برتين سياسيين تمريكان كاين لعبتو دا أي كسو بحان عبد الرحمن لعكم موجن عبد الرحمن حسكو علينا إلهي كسكو وإنك محمد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دلكي إن هو ينكسو دو هذا إن حس بيقنا وحبوبة هاي هاي حوجينا ee Soomaalida tirada hadal looma yiraahdo aniga haray maxaa haray baa leeyahay hadalka dhamaanti waa la yiri ee anigu pointkan oranayaa waxa weeye ee gaari meen meeshii doonayno kaleeyde labada dhinacba waan ka warhayaa hadii ayna gacanta fidin oo kelmaddii ama loogu talagalay dhamaanti waxaan leeyahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ee munaasabadani waa munaasabad qaali ah waxay qali ku tahay kulli aniga gaarbay ii sii taabanaysa kana hadli maayo qurbajooga iyo kaalintiisa hadday ahayd jabhadii iyo dagaalkii iyo qiimahay ku fadhiyeen hadday ahayd guryo soo noqoshadii dalka hadday ahayd dib u dejintii dalka iyo hadday tahay horumarka dalkaba halkii kaga jiraan waa wax la iska wada og yahay waa bulshada indhaheedii iyo caqligeedii iyo karaamadeedii iyo xushmadeedii marka laakiin anigu waxaan kaliya ka taabanayaa waxa weeye qurbajooga iyo kaalinta axsaabta dhanka kale ka taaban maayo waayo goobjoog baan waxaan ahaa khibrad isoo taabatay aniga oo ololaha kulmiye ku jira kaalinta qurbajooga kulmiye uu ka qaatay guusha maanta ay joogto taas baa markaa igu kalifaysa inaan eray ka yiraahdo waxa weeyaan xisbi waxaa samaystaa bulsho dan maaragtay ay ka dhaxayso oo ay midaysay aragti ah in halka nooca maaragtay maanta socda halka wanaagsan iyo ku arkay in dalkaani uu u baahan yahay oo ay danahooda ku gaari karaan bulshadaas oo hadda annagu annahay xisbiga wadani marka xisbigu wuxuu yeelanayaa aragti iyo himilo iyo istaraatiijiyad uu ku gaaro guush waxa kamid ah inuu dhaqaale abuuri karo xisbiga uu ku hawlgalo dagaalkiisa waxa kamid ah in bacdama dhaqankeenu qabil yahay aanu xisbi u noqon mid qabiil kaliya ka raran mid aragtidiisa ay ma aragtay qabiil loo arko waa inuu xisbigu abuuraa kaalinta ah in qaran uu hagayo bulshadii qarankana waa inay ka wada muuqataa oo ay safka koowaad kaga jiraan waxaa ka mid ah hoggaanka xisbigu turjumaada uu ka bixinayo dareenka dadka iyo waayo waxaad xisbiba u noqotay cid baa haysata ee ciddaas waxaad kaga duwan tahay da inaad maaragtay aad meesha keentid inaad ku guulaysatid weeye aragtidaadu taas waxaa ka mid ah kaalmaha dagaalka ugu waaweyn qurbajoog qurbajoogu ma aha inay lacag keliya hayaan qurbajoogu waxay hayaan boqolaalo kun oo dadkeenna ah ayay bil walba masruufaan telefoonkoodu ma joogsado marka iyaga keliyaaba axsaaba telefoonka berigii dhaweytay kulmiye dhowr kun ayaa u soo dhaadhacay buuraha miiga banka meel walba oo qof walbaba uu geelii iyo arigii iyo maarti miigii uu dul yimid oo uu ilaa uu ka gaaray inuu yoolkii ka dhaliyo waxaan marka aan caawa u arkaa anigu inay guul weyn tahay xisbiga wadani inuu qurbajoogii uu la shiro oo la iswareysto dhankooda waxay hayaan xisbiguna uu u sheego guddoomiyaha dambeyn doona kaalinta iyo waxa uu ka sugayo waxaa la yidhi mucaaradnimo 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 aan muujino in laydin yeerayba waxa weeye gaashaankii iyo hubkiibaa loo samaysanayaa mucaaradnimada raadinaysa markii laydin helo geesinimaa dhalanaysa markaad jeebka gacanta gelisaan kalsooni baa dhalanaysa markaad talada la timaadaan caqligaa badanaya marka ha u qaadanina in laysugu kinyeere cash waa la dagaal gelayaaye kaalintiini baa la sugay wasalaamu calaykum warahmatullahi wadani ee halkan isugu yimid ee gudaha iyo dibadda jooga ay oo noo soo gabagabeyn doona isla markaana u dhageysanayseen hadalladii tiradii faraha badnaa ee halkan ay ka soo jeeday
xubnaha iyo taageerayaashaba ee xisbiga wadani xafladda idinka lahaa oo annagu waxaanu jecelnahay hadalka iyagu yiraahdo kiinu bato waanu mahadnaqaynaa dhammaan cidda u heshay fursad inay ka soo qayb gasho munaasabadan oo dhammaantood ka yimi dacallada dunida waxaanu malaynaya qaarada aan laga iman inaysan jirin haday tahay Maraykan iyo Kanada Ingiriis iyo Faransiis Jarmal iyo Australia Sweden iyo Finland Denmark wadamada carabta Afrika oo Kenya iyo Uganda hadda halkan ay ka sheegeen iyo qaarkoo laga yaabo inaanay fursadba u helin inay sheegaan rag iyo dumar dhallinyaro waan soo dhaweynaynaa runtii waxaan jecelay fariintaydu inay gaabato fariintii aan rabay inaan soo gudbiyo horena waa loo soo gudbiyey laba qodob baan ku soo koobayaa dadka dibaddu taariikhdoodu kuma cusbo Somaliland wixii ay Somaliland tahay oo kasta qayb ka qaateen xisbi ahaan maanta laba wax baan uga baahanahay mid waxa weeye waaye aragnimadiina iyo aqoontiina inaad ku dhistaan xisbiga inaad waxaad talahaysaan soo gudbisaan inaad waxaad dhaliil haysaan laftigeeda soo gudbisaan halkan inkasta aad ugu dheeraanin kolley waxba ka sheeg sheegteen ta kale waxa weeye sida halkan laga sheegay inkastoo dee rag badan oo halkan jooga oo madaxda xisbiga ka midiba ay qurbaha ka yimaadeen inkastoo waayihiisana iska leeyahay dadka dibadda taariikhdeennu waxaynu u baranay inay ama carabta berigii hore ka shaqeeyeen janaalayaal la odhan jiray ama yurub bay tageeno baasha gidaarada lagala soo baxay daaqadaha ha la yiraahdo laakiin dadkaasina waayihiisay leeyihiin laakiin arrinta kale laga rabaa waxa weeye kulley in aynu dad dhaqaale ay ka qayb qaataan dhaqaalaha xisbiga lagama wada rabo waxaan xisbigu ku dhismayaa ee ugu muhiimsan waxa weeye xubno ama membership runtii waxaanu jecel lahay in membershipka xisbiga ee dibadda uu koro wadamada qaarkood markay membership noqoto bixinta dhigaalka xisbiga wadamada bilaabay aad baan ugu mahadnaqayaa ay ugu horeeyeen Kanada iyo Finland wadamo kaloo badanna way jiraan wadamo kaloo xoog waaweyn mala sida maroodiga soo socdaala way jiraan oo dadku ku badan yahay laakiin aan membershipka xisbiga ku badnayn way jiraan waxaan rajaynaynaa membershipka xisbigu inuu koro ilaa 10,000 wax ka badan uu gaadho marka wax sidii xisbigu isku filan karaa xisbiga sidii la sheegay 15 urur baa samaysmay waxaanu nasiib u helay inaan noqono ururkii keliya ee soo gudbay xisbinimada laba xisbi oo wadanka soo marayo udub horta meeh waxay la tahay udub waxa bedelay kulmiyeena wuxuu u baahan yahay in la bedelo soo maaha intayna halkan joogta idinkoo ka wakiilo qurba jooga iyo annaga oo ah madaxdii xisbiga gudaha horta diyaar ma yihiin inuu kulmiyo bedelo fariintiina maan maqal ma diyaar baynu hayn inuu bedelo weli maan maqal hadaa idinku diyaar tihiin annaguna waxaanu diyaar u yahay inaanu idinku hogaamino halgankaas iyo dagaalkaas waxaanu jecelnahay inaynu markaan isla jaan qaadno dibadda iyo gudahaba dhawaaqa iyaguna uu ka dheeraan doonaa intan sababu dhawaaqa dheer maydaan jeclay uu ka dheeraan doonaa waxaanu jecelnahay inaynu ummadda u horseedno wax wanaagsan oo isbeddelku uu ku yimaado hab dimuqraadi ah oo ah doorasho
doorashadu waxay ku xirantahay diiwaangelin sida sharcigu tilmaamayo. Xisbigu wuxuu horseed ka yahay kambeynka lagu dhaqaajinayo in waddanka loo sameeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Annagoo la kaashanayna xisaabta kale iyo komishanka, waxaanu dhiirigelinay in arrintaa la abaabulo oo wacyigelin badan laga sameeyo. Waxaa suurto gashay innagoo ka ah hoggaan in codsi midaysan aynu ku gudbinno haddaynu nahay Somaliland. Innagoon isku diidanayn inay muhiim tahay furana u tahay doorashada diiwaangelintu. Arrintaasi xidhiidho badanna waanu ka samaynay, ama ha noqdo deeqbixiyaasha ama ha noqdo dalalka tooska u taageera arrintaas. Waxaana arrintaas markii codsigaa la gudbiyey aan ku wargelinaynaa saadinkuba la socotaan in sababtii ay u baqtiday ama u fashilantay diiwaangelintii hore waxaynu talahayno. Khubaradaasina way ka tageen halkan. Waxay deeqbixiyaasha ay arrintaa uga warramayeen jimcihii dhaweyto. Waxaan rajaynaynaa bishan bilaabanaysa September in wafdi culusi ka yimaado deeqbixiyaasha. Waxaan rajaynaynaa wafdigaasi inay noqdaan warkii ugu horreeyey ee lagu farxi lahaa ee ah inay noo dhaqaalihii doorashada diiwaangelinta lagu geli lahaa. Dhinaca de Somaliland waxay qayb baa laga rabaa kharashka, inkastaanay badnaynba waxaa laga rabaa wixii shuruuc ee yimaada inaynu lagu dhaqsado. Waxaanu ku kalsoonahay inaanu kambeynkaas ama dhiirigelintaas ama ka shaqaynta arrintaas aanu geed gaaban iyo mid dheerba u fuuli doono. Xagga sharciga markay tahay, mudanayaal badan ayaa dee xisbigu leeyahay oo arrintaas ka shaqayn doona iyagoo la kaashanaya mudanayaasha kaleba. Waxaan anagu ku kalsoonahay sidii Cabdi Reegli yidhi inaan anagu doorashadii keenno. Dhaqaalihii ma la diyaar baa tiintoo? Waxaa halkan laydinka sheegay berigii hore kulmiye 2000 baa qurba jooga uga yimi, laakiin idinka waxaan idinka doonaynaa 6,000 ama 8,000 hawla iyo ragba. Waxaanu doonaynaa sanduuqa berigii hore, sanduuqii qof baa u yimiye, sanduuqii baa 3 yimaadaan ama 4, taa diyaar ma u tihiin? Markii dhaqaale noqoto membershipka xisbiga sidii hadda laga sheegayey, waxaan rabaa dadka biil badan bay bixiyaan, ha ku adkaynino. Sanadkii waxaan 240 kaliya bixiyaan. Waxaan rajaynaynaa intaasi waxay wadi kartaa hawl maalmeedka haddii membershipkuna aad badisaan, laakiin intaasi dee doorasho madaxweyne lagu heli maayo. Halkan oo barqadla ku yaallo berigi hore waxaa la odhan jiray dumarka dhali waayeyo dhaqta dhagaxa meesha ku yaalla ku fadhiista. Marka sheekhii muridkii meesha ayaa islaani ku fadhiistatay oo muraasay lacag badan buu mala ka doonayo, dabeedna lacag yar bay u dhiibtay markii dambe. Marka waxa dhintahay wiil ku dhali maysid. Marka xeeladay 240 madaxweyne ku dhalin mayne. Awluhu soo lama diyaara haddii dahabka iibiyaan, ragguna guryaha iibiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaa la leeyahay dee waa ismaqlaysaana bal haddaa guntiga dhiisha la iskaga dhigo ragga feedhaha waaweyni garab dhufanin. إلهي وخلاقي